dariyada Soomaaliyeed ee waddanka Denmark ayaa waxa ay ka tacsiyeen dilkii iyo kufsigii foosh xuma ee loo geystay alaha uu naxariistay gabadhii yareed ee lagu magacaabi jiray Aisha ee 12 sano jirtay kufsigaas iyo waliba dilkaasi oo ka dhacay magaalada Galkayo waxaana ay maamulka Puntland ugu baaqeen in cadaalada la horkeeno ragii ka dambeeyay falkaasi wariyaha Faisal Karate ayaa faafaynta warkan inoo soo diray waxaan horta marka ugu horreysa u tacsiyeynayaa qoyskii ay ka dhimatay annagoo dhan bay naga dhimatay gabadhii sida xun ee masiibada loo dilay ee walaashan Aasho Ilyas Aadan Cajab waxa weeye kufsi kaliya arrintu ma ahayn haddii la fiirisay sharciga afar dambi oo waaweyn oo xagga ilaahayna ku weyn xagga bini'aadamka ku weyn baa ka dhacay gabadha yarta lagu sameeyey midka koowaad waa kufsiga midka labaad waa sinaad midka saddexaad oo ahaa afduubka intuu waxay leeyihiin sharci gooniya oo midadu gooni u qabanaya aad baan uga xunahay dhibaatada na gaadhay dumar ahaan qalbi ahaan ilmaha yayay waasaseen annagu maa naseexan waanu ooynay waanu qaracanay raggoo dhan hadda waanu ka baqaynaa kuwaygii waanu ka baqaynaa iska daabul mid kale waxa aan hadda la yaabannahay maalinba tallaabay soo qaadisaa qisadii ugu xumayd weeyaan tan hadda aan caawo halka kan inta iyada halkan fadhidaana dadka boqolaalka ama aada u tiro badan ee magaaladan oo hoos Denmark dhinaca degan ayaanu inta taan un baanu soo xulay bal inaanu dadkoo dhan intaa soo kicin lahayn aanu tacsidan jeedino arrinta tanna ilaahay baa ka markhaati ahe ilma iga timi habeenkii markaanu maqlay waay waddankii maxaan ka geynaynaa adeerkeediiyeen adeerkeedii aabbaheed baaba ku sanayay maxaan ka geynaynaa arrintu kufsi ma ahe la dagaalan ummadeed weeye waxaan leeyahay arrintan waa inay cadaalad hesho barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleed odayaasha dhaqanko odayaasha dhaqanko dhalliisha iska tira galitaba maalintuu joogay haddii sida sharciga la waafajin lahaa wiilasha yararaayo la canaananayay saas tiifiyada la soo daayeen ee waajibkooda la marin lahaa maanta dad badan baa ku badbaadi lahaa Puntland waa inay dib isugu noqotaa Puntland waa inay dib isugu noqotaa meeshii lagu dili lahaa iyo sidii waxaan rabnaa inaan ilmaha soo toosino oo aan fagaaro oo idaacadda ka sheegtaa laba maalmood biraal tagaya oo aan fiirsano si ugu waana qaataan kuwa kale oo ku badbaadaan gabdho oday dhaqameedka wax saxa haddiina wax sixin guryihiinay haysataa haddayna tiina haysan guryaha owlaadiina haysataa caaisho kariyaa lagu soo baraaruga ee mooye meel walbay ka dhacday haddaana dulmiga iska qabanna waa gumoon weyna ilaahay oo inoo caroonayo waxaan leenahay inta ilaahay inoo caroon aanu caaisho barbar istaagno rasuulku waad xasuusataan gabadhii uga soo dacwootay ninkeeda isagoo aan qabsan aan kufsan oo ilaahay uu la hadlay waxa weeyaan waxaan wax la aqbali kara ma ahan masas baad korsateen abeysooyin baad haysataan gudihiina ka soo saara istafa haduu wiilkiiga ama walaalkii yahay sharciga la soo istaajiyo qofkaasaga oo qofkiisana la mariyo xabadu jigsan looga dhufto waxaan leeyahay haddii ilaahay idan ka dhigo in arrintan loo wada istaago oo qof walba uu kaalin weyn ka qaato nimankaasuna waxay mutaysteen sharciyan dil bay mutaysteen in dil lagu dhoofiyo meel fagaara lagu dilo si berito ummadda inteeda kale ay u badbaado asalaamu calaykum Faisal Karate Universal TV magaalada Aus ee waddanka Denmark